Erkut Adil Bilbay. Koruyacağız. Biz dağların elleri. Biz dağları. Dua yaptık onları. Dua yaptık onları. Baştan kuran bizlere. Baştan kuran bizlere. İngiltere başlayalım. ayaamada silsilada xilliyada balsuure soo jira hadaa tahay sadarada dib ugu noqo Soomaali waa kuma sinaantaan la magacahay san ku neefle maangoli inuu iga sarrayn karo ana garasho sogordahan sooryo ruux ugama dhigo Soomaali baan ahay kuwii xumaa hadiiday wanaaga doonayo xaqayagiina tusi ay kuwii dilaaxiyo. Sidaan halkan ku joogno inaan maanta ka soo qayb galno xiritaanka ama gabagabada xaflada ururka saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulliyadda Turkisoom inaan maanta soo gaarno wada dheer oo ay soo mareen oo ay ku soo qaateen tababare kala duwan oo aad u qiimo badan anficina doona dalkooda iyo dadkooda. Inaan maanta soo gaarno gabagabadii waxay runtii farxad noo tahay dhammaanteen iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa intaa kadib inaan mahad celiyo dowladda Turkiga oo runtii gelisa waqti dheer sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu dib ugu soo kaba lahaa. Dalkii iyo dadkii iyo caalankaba daryeeshay. Rabbi haydin daaye waydin dabagelayna, Rabbi haydin daaye waydin dabagelayna, daali mayne daali mayne. Rabbi haydin daaye waydin dabagelayna, Rabbi haydin daaye waydin dabagelayna, daali mayne daali mayne. Kuwii xumaa hadiiday wanaaga doonayo xaqayagiina tusi ay kuwii dilaaxiyo. Oga dalko, oga dalko.
Thank you.